waxaa muddo 7 ah dib loo dhigay howlihii dhismaha maamulka galmudug ee ka socday magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug. Wararkii ugu dambeeyey cabdiqaadir maxamed ayaa faahfaahinaya. wararka laga helay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in muddo 7 ah la hakiyay howlaha doorashada galmudug ee ka socday magaaladaas. tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya la sheegay inay go'aamisay in wadahadal la furo hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca oo haatan saloogsan sida dowladda federaalka ee soomaaliya u wajahayso dhismaha maamulka galmudug ee loo dhan yahay. cabdisamaad macalin maxamuud oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha soomaaliya, ahna xiriiryaha dowladda ee arrimaha galmudug, sidoo kalena u dhalay hogaamiyaha ugu sarreeya ahlu sunna ee macalin maxamuud, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. ee la xog ogaal ah ayaa risaale waxay u sheegeen in maalmaha soo socda dib loo bilaabi doono wadahadallada si ahlu sunna loogu qanciyo tabashada ay ka qabto sida lagu markaas dowladda ay u waddo dhismaha maamulka galmudug. cabdisamaad maxali maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha soomaaliya, ana xiriiryaha dowladda iyo ahlu sunna, ayaa la filayay in kaalin weyn uu ka qaato wadahadallada markaas la filayay inay dhex maraan hoggaanka ahlu sunna iyo weliba wafdi ka socda dowladda federaalka ee soomaaliya oo qaarkood haatan ay ku sugan yihiin magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. dhowr joor oo hore ayaa dowladda soomaaliya iyo ahlu sunna waxa ay gaaray heshiis ku saabsan dhismaha galmudug, hayeeshee ahlu sunna ee sheegtay in dowladda aysan fulin heshiisyadaas. waxaana heshiiskaas ka mid ahaa in 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee galmudug, hayeeshee dowladda federaalka soomaaliya taas markii dambe ay cunto mooyisay. waxa ayna keentay in madaxa xukuumadda maamulka galmudug maxamed shaakir cali xasan dhankiisa uu magacaabo guddi doorasho, kuwaas oo ay sheegeen ahlu sunna inay xildhibaano gaaraya 89 soo xili doonaan, halka wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya dhankeeda ay magacaawday guddiga doorashada galmudug, kuwaas oo ku howlan dhismaha galmudug islamarkaana soo xareeyey odayaasha soo xul laha baarlamaanka. hayeeshee wararka hadda soo baxay ay sheegayeen in muddo 7 ah dib loo dhigay howlaha dhismaha galmudug si wadahadal loola furo hoggaanka ahlu sunna oo horey gacanta ugu hayay magaalada dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo haatan iyo dowladda federaalka soomaaliya gacanta ku hayso, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan deegaanada maamulka galmudug. waxaana magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ee la circiireysa dad badan oo mas-uuliyiin ah, kuwaas qaarkood oo doonaya inay qayb ka noqdaan dhismaha maamulka galmudug. dowladda soomaaliya iyo ahlu sunna ayaa dhowr jeer isku khilaafay arrimaha ku saabsan soo xulista baarlamaanka maamulka galmudug, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda soomaaliya iyo ahlu sunna ay la doonayso in baarlamaanka cusub laga siiyo 15 xubnood, halka ahlu sunna dhankooda ay doonayaan 35 xubnood, taas oo khilaafka ugu weyn ay ka dhasheen. dhinaca kale, waxaa xal xalay laga gaaray khilaaf ka taagnaa qabsoomidda kulanka kama dambeysta ah ee ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. kulankaas oo la qorsheeyey in uu hore u dhaco ayaa khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. waxa ay keentay in iyada oo ay ku sugan yihiin garoonka kubadda cagta Injineer Iriso X Konis la damiyo leerarkii garoonka, dadkana lagu wargeliyo in cillada farsamo awgeed uu u baxay dabkii garoonka, sidaas darteedna ay baaqatay ciyaarta. iyada oo muddo xallin iyo isjiijiid dheer kadib la isku waafaqay in 5 aynu ku guda jirno ee Diseembar oo ah habeenka Khamiista ee Jimcaha ay soo galayso laga dhigo kama dambeysta ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. kulanka oo xalay dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir Xasan Xaaji Yabaro Wiish iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere iyo xubno ka socday wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in ciyaarta ay xilligaasi dhacdo iyada oo xal laga gaaray khilaafkii ka hor gudbanaa qabsoomidda kulanka ugu dambeeya ee ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in muhiim ay tahay in la qabto khilaafkaasi iyada oo kula dardaarantay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee khilaafka u dhexeeyo la dhameeyo khilaafkooda. muddo ayaa la isku dayay in la xaliyo iyadoo ilaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay gaartay, inkastoo xalay lagu guuleystay in la dhameeyo khilaafkii u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda ciyaaraha ee salka ku hayay qaabka loo agaasimayo
fainalka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Xiisad ka dhalatay xarig laba nabadoon shalay loogu geystay magaalada Boosaaso ayaa saaka ka taagan magaaladaas. Axmed Jifo ayaa faahfaahinaya. Kadib markii ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay xabsiga dhigeen laba nabadoon oo lagu kala magacaabo Diraac Yuusuf Buuxa iyo sidoo kale Cawad Maxamed Faarax ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, wararka ka imaanaya saake waxa ay sheegayaan in ay halkaasi xiisad ka jirto kadib markii ciidamada maamulka Puntland ilaa ay hadda xabsiga ay ku sii hayaan labadaasi nabadoon. Labada nabadoon saraakiisha amnigu waxa ay ku eedeeyeen in ay ka mid ahaayeen rag hurmuud u ahaa dhowaan ciidamo u abaabulan hab maleeshiyo oo kuwa oo la wareegay qayb ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxaa xusid mudan in odayaashan ama nabadoonadan xabsiga ku jira hadda ay goorsii horreysay dhaliile ay u jeediyeen xukuumadda uu hogaaminayo Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee gobolka Bari oo diiday in magacyadooda la xigto ayaa xaqiijiyay in xeriga labada nabadoon, waxaana ay sheegeen in loo dhaadhiciyay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa jirta warar isu soo taraya oo baaqi ah oo loo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Dani, kuwa uu ku aadan in ay ilaaliso xorriyadda iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba ilaaliso in aysan caburin dadka iyaga ka fikirka duwan. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobo Daareed oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa si kulul u cambaareeyay xariga magaalada Boosaaso loogu geystay laba ka mid ah nabadoonada gobolka Bari. Waxa uu Doobo Daareed sheegay in dastuurka maamulka Puntland uu xaq u siinayo muwaadiniinta in ay dhaliilo u jeedin karaan dowlad goboleedka Puntland iyo in ay si xor ah u muujin karaan afkaartooda iyo ra'yiga ay ka aaminsan yihiin hadda waxa taagan, sidaas darteedna ay sharci darro tahay in fikirkooda lagu xiro. Sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland waxa uu xusay in ay jiraan ceebo hore oo ay xukuumadda madaxweyne Dani u geysatay oo aan ilaa hadda weli laga dhaqmin, haddana ay ku sii socoto xarig iyo caburin loo geysanayo qof kasta oo dhaliilsan arrimaha khaldan ee maamulka Puntland ka jira, sida uu yiri. Waxaa jiray odayaal ka hadlay gobolka Bari oo dadkii waliba gobolka Bari macquulka ahaa ama dhayaka kicin jiray ama mahaayadina dadka hor joogay ama odayaasha u ahaa ay ka muuqdeen kilibka aan waan daawaday. Waxay ka hadlayeen dan unbay ahayd, dhaliil way ku jirtay, waana la dhaliili karaa dowlad, waa la dhaliili karaa shacabka. Dastuurku wuxuu qorayaa awoodda ugu sarreysa allaweyne ka sokow waa shacabka Puntland. Dastuurka awooddaa siinaya dadka iyagaa shaqada loo hayaa, iyagaa loo dhaartay, iyagaa magaca la sito iyagaa leh. La'aantood magacna lama yeelan karo, dowladda lama ahaan karo, caburinna xaq uma leh dadku. Waxbay dhaliili karaan, waxbay toosin karaan, waxbay wixii jiray sheegi karaan, waxbay diidi karaan, waxbay yeeli karaan. Waxaan rabnaa dadka odayaashaas marka koowaad shalayna hadalkooda waxa ku jirta taageera ay u muujiyaan gobollada tan oo soo dhoweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa xarigii iyo falalka xumaa ee lagula kacay odayaasha. Waxaan leenaa dadka saasi ma dhaqdo. Wixii hore oo dowladdu iyo ceebihii hadda ay geysatay ayaanba ceediyey isaga imano, kuwaasaanba la dhammayn karan shanta sano soo socotee. Waxaan dambe oo ay faraha kula sii jirto waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso. Waana cambaaraynaynaa falka xun ee caburinta ah ee cid walbo hadasho waa la xidhayaa iyo waa la jibinayaa iyo waa la dilayaada ah. Dowladna lagu ahaan maayo waxna ku socon maayaan. Saadaajigeed arrintaa waan cambaaraynaynaa, waxaana ku baaqaynaa in la sii daayo odayaasha ah ayaan iyadana ku baaqaynaa. Labada nabadoon ee ka tirsan waxgaradka gobolka Bari ee ciidamada amnigu ay xireen ayaa la soo warinayaa in mid ka mid a gurigiisa ciidamadu ay ugu tageen kadibna ay soo qabteen, halka midka kalena ay ka soo qabteen suuq ku yaala gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo warbaahinta la hadla hayeeshee magacooda qariyay. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in gurihii wadooyinkii ku burburay roobkii mahiigaanka ahaa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Muqdisho in dib loo dayactirayo. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkeedu ay dib u dayactirayaan goobihii ku burburay roobkii dhowaan ka daayay Muqdisho. Waxa uu sheegay gudoomiyaha goobaha burburay oo ay dhisayaan inay yihiin wadooyinka iyo guryaha ay leeyihiin dadka raayidka ah oo ay saameeyeen roobka.
waxa uu intaa ku daray guddoomiyaha in howshan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu howlgalayaan. waxa uuna shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan barakacayaasha uga digay inaysan degin guryaha duugga ah ama duqoobay oo aan xamili karin roobka si uusan ugu soo dumin. waxaa kaloon sidaan horeyba u sheegnay aan dhisi doonnaa dhammaan goobaha dowladda hoose iyo waddooyinka gobolka Banaadir. roobabkii mahiigaanka ahaa ee isbuucii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale waxay sababeen guryo inay dumaan, burbur hantiyaad iyo waddooyin baaba'a. maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhexda u xirtay in si deg deg ah looga howlgalo arrintaas. waxaanu shaqaynaynay intii roobabkuba ay socdeen oo ay noo suura gashay dad badan oo biyo xoog badan ama daadad ay ugu soo galeen guryihii ay ku noolaayeen. waxaa kaloo noo suura gashay guryo duug ah oo burbursan, barakacyaal deganaa ee guryihii ay kusoo dumeen, inaan ka soo faagno, ka laga soo qodo halkaas, lagana soo saaro ubad Soomaaliyeed oo nool nool wadadii yacni guryihii dumay dhexdood. bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan barakacyaasha waxaan uga digaynaa inayan hoy ka dhigan meelaha burburay oo ay suuragal tahay saacad kastaba inay soo dumaan. guryaha duugga ah ha ahaadeen kuwa sida gaarka loo leeyahay ama ha ahaadeen kuwa dowladda. roob toddobaadkii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay waddooyinka Muqdisho qaarkood iyo guri ay deganaayeen dad rayid ah kuwa oo soo dumay. warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho. Kuuriyada waqooyi ayaa ugu hanjabtay dhiggeeda Jabaan in ay ku weerareyso Gantaalo. jamhuuriyadda Kuuriyada waqooyi ayaa waxa ay ku hanjabtay in weerar Gantaalo ah ay ku qaadeyso waddanka Jabaan. Kuuriyada waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ku tilmaantay inuu yahay qof daqoon ah oo aan siyaasadda waxba ka ogeyn, kadib markii tijaabadii ugu dambeysay ee hubka